wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhibsaday Soomaaliland in Lala mid dhigo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya lacagta looga qoondeeyay miisaaniyadda qarankana aysan ahayn waxa ay u qalanto xildhibaanka oo ka hor hadlayay fadhiga golaha shacabka oo ay hortaalo miisaaniyadda sanadka 2018 ayaa sheegay in Soomaaliland aysan ahayn maamul la mid ah maamulada kale waxa uuna codsaday in aan la oran maamulka Soomaaliland xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland Maxamed Yaxye Jino Sab TV Muqdisho